قدومية حسبك معارض كاه وعد قبل كساحل خضر كام عادن أو رئيس جار كوزين يحفيز كيزة تلفزيون كيستار يا وح وكهد بلان نمبر كعصب وسارة جديد كواي قصة ما يصي جديد كسومالي لان سقو جست كلنا وسارة جديد ككوهم بليجي إن جانت دولة أي كسر على سبلان نمبر كجديد كأي دو مرك هراء أي مدرب بحنة شركة جناسي ما هذا اللي تلفزيون كيستار يا ما تنقص بغض حفيز كيجا رد جديد ك iyo wadooyinka horta in arintan ay ku soo koraysay bilaad lamarka in ayno sida ayno gobolada sida ayno hay dalalka jaarka naho kale ariyo ayno bilaad lambar ino gaar ah oo qurux badan horta waa arin aad u fiican weeye waana ay talaabo hor loo qaaday weeye inaynu arintan ayada ayno ka hor nimaadno oo dib loo eego oo waxa la soo koriyay wax fiican la tiyihiin gacantii dawladda lagu soo celiyay oo ay maanta in yeelanay astaan gaar ah وبرير نمبر وروح بدن وقعدت يدور الدلوس العليا ونسول بين التايدة لكن سيد حسبيه ضاي شيئين حسبيه ضاي عديو ودوني وخلاه ايه كه لين بارلمان كه لي وحالين وسارة الماليد لعات غير حد كأه أي مدة كسور رجين بقول كدولار وحالين وين تبلو ايه وشرع جنا الله وفتشيت gudoomiye khadar mar aan weydiiyey su'aal ku saabsan sida uu arko xilligan heshiiska dhex maraya shirkadda DP Well iyo Wuliba shirkadda safadooranka ee ka hawlgashay degmada magaalada Berbera waxa uu kaga jawaabay ee u socda shaqaalaha safadooranka loo yaqaan iyo shirkadda DP Well horta way heshiis aad fiican weeyaa heshiis qiimo leh weeyaa laakiin hal shuruud ma meesha taala heshiiskaas hadduu si soo fili waayo waxaan filayaa sidii haamaha lagu soo celiyay gacanta dawladda inay tikaduna ay noqon doonto mid gacanta dawladda si dhaqso leh ugu soo noqoto xukuumadda waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland tikadu waa laf dhabarkii Soomaaliland weeye madaxweynuhu yaano meel kale ba wax ka yeeyeen arintayada ah waa inuu talaabada labaad ee uu qaaday noqotaaba sidii gacanta ugu soo celin lahaa tikada magaalada Berbera ee Soomaaliland ay leedahay ay munaafacsato iyadoo imika shakhsiyaad gaar ah ay munaafacsanayaan arinta xisbaan anagu mar hore loon ku hadalnay imikana waan ku hadlayna waxa la madaxweyne waa in sida talaabada labaad ee aad qaadisay noqoto mid aad dikada ku soo celisid gacantii dawladnimo way wadanku wuxuu ku jiraa xirbar dhaqaale xumo ku jiraa arimaha soo dhaw waxa fududeyn kara iyadoo dikada lagu soo celiyo sidoo kale waxa uu mahadnaqay wasaaradda caafimaadka ee gobolka saaxil oo uu sheegay inay gacan fiican siiyeen shaqaalaha safadooranka ee magaalada Berbera halkaan uga mahadcelinaya in isuduwaha gobolka saaxil iyo baahdiisa tiimkiisa caafimaad ee ka howlgala gobolka saaxil sidii fiicneed ay ugu hawlgalayeen arintii nagula kacay shaqaalaha weynaha tikada Berbera oo ahayd mid aan sharciga waafaqsanayn shaqaalaha salfadooranka loo yaqaano oo muddadan imikaan ku jirin oo arrimo badan oo xagga tikada ay hawl uga socotay tiinka isuduu u horeeyo ee sida fiican uga hawlgalay isaga waajibaadkiisa qaran gudanaya aad baan ugu hambalyeyn xisbahan iyadoo lagula kacay arrimo fool xun oo aanan u dulqaadin karin xisbahan waxaan ambaareynaa annagu arintaa lagu la kacay in cid Allaah cidii ka dambeysay hadii soo barjay tahay iyo baahdiisa iyo hadii tahay kuwa Soomaalida ah ee maamulka dikada ku haya ee Cali DP Well ninka la yiraahdo arintaa xisbaanka harimayno iyo shaqaalahaanba Warring Nirig Star TV Berbera.